Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal idilkiima meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan wareysi kula yeelan doono Suudi Xamid Ciise oo ah gabadh dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana ku nool magaalada Garoowe hasaahatay dhawaan soo gaartay dalkan Mareykanka Suudi waxa ay ka qayb galeysaa barnaamijka Mandela Washington Fellowship oo markaasii loogu magacdaray Young African Leadership ama hoggaamiyasha da'da yar ee Afrikaanka Suudi ku soo dhawow barnaamijka Bashir wa maasanta walaal waa dhawahay saw sheegtaba magacaygu waa Suudi Xamid Ciise waxaan ka yimi Soomaaliya gaar ahaan Garoowe waxaan la shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxaan ahay madax qaybeedka barnaamijka hooyada dhalanka saw sheegtaba waxaan u yimi programka Mandela Washington Fellowship oo ah program loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda dhalinyarada Afrika waa program uu aasaasay madaxweyne Obama waqtigii uu talada hayay qoladii ugu horeysayna waxaa la keenay sanadkii 2014 sanad walba waxaa chance loo siiyaa ilaa 700 dhalinyaro Afrikaan ah in la keeno waddanka Mareykanka iyagoo lagu attach gareynayo different institutions oo qayb saddex qayboodna program ku leeyahay qayb waxa weeye hoggaaminta nidaamka dawliga ah dadka ka socda oo public managementiga qolo ka socota civil managementiga ama civil management leadership hay'adaha aan dawliga ahayn NGO-yada arrimaha bulshada iyo qayb business ka ah oo dadka business field ka socda chance loo siiyo marka in la keeno waad mahadsantahay waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaad noo hurtay waxaan u soo laaban doonaa barnaamijka aad u timid dalkan Mareykanka iyo booqashadaadu waxa ay ku saabsan tahay hase ahaatee marka hore waxaad noo sharaxtaa waxa ay shaqadaadu tahay ee aad ka qabato magaalada Garoowe waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxaan ahay madax qaybeedka programka hooyada dhalanka oo hoos yimaada qaybta caafimaadka aasaasiga ah Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada marka laga hadlayo dhimashada hooyada dhalanka ugu badan adduunka marka waxyaalaha aan qabanno waxa weeyaan in caafimaadka aasaasiga ah la baahiyo lagana hortago waxyaabaha laga hortagi karo ee keena dhimashada hooyada dhalanka haddii ahaan lahayd in adeegii la baahiyo oo la gaarsiiyo meelaha fogfog sida tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha ah oo xarumaha caafimaadku aysan gaarsiisanayn haddii ahaan lahayd in kor loo qaado xirfadda shaqaalaha caafimaadka si ay adeegii loogu baahnaa ee hooyada dhalanka u siiyaan iyo sidoo kale in loo qareemo in dawooyinkii iyo agabkii kale ee caafimaad ee bulshada loogu adeegi lahaa in waqtigii loo baahnaa xarumaha caafimaadka la geeyo marka shaqada ugu badan aan qabanno waa intaas Suudi waxaad soo gaartay dalkan Mareykanka waxaadna ka qayb galaysaa sida aad sheegtayba Mandela Washington Fellowship barnaamijkaas oo ah barnaamij uu sameeyay madaxweyne Obama madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay Mandela Washington Fellowship waa program uu aasaasay madaxweyne Barack Obama waqtigii talada hayay hadafka laga leeyahayna waxa weeye in capacity-ga ama xirfadda dhalinyarada Afrika kor loogu qaado dhinaca hoggaaminta skills-kooda dhinaca hoggaaminta kor loogu qaado saddex qaybood buu leeyahay qayb waxaa chance la siiyaa dadka ka shaqeeya nidaamka dawliga ah ama public management-iga qolona waxaa la siiyaa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ama civil society organizations-ka humanitarian-ka meelahaas oo aan nidaamka dawliga ku jirin waa civil leadership-ka qaybna waa dhinaca business-ka oo dhalinyarada dhinaca business-ka ku jira ama entrepreneurship-ka waxaa la siiyaa chance iyagana ay kaga faa'iideystaan marka saddexda qaybood buu ka kooban yahay saddexda track waxaa la keenaa ilaa 700 oo dhalinyaro Afrikaan ah oo 350 rag ah 350 dhalinyaro ah oo dumar ah number isla eeg labada rag iyo dumarka laga soo qaado sidoo kale waxaa loo qaybshaa jaamacadaha waddanka Mareykanka ku yaal gobol kasta ilaa 23 ilaa 27 jaamacadood baa la geeyaa halkii jaamacadna waxaa la geeyaa ilaa 25 arday ilaa 30 arday ugu badnaan baa lagu attach gareeyaa oo waxay ku qaataan training 6 bilood ah 6 week ah 6 weeks kadib waxaa jira programka qayb labaad oo uu leeyahay oo la dhaho professional development experience oo loogu talagalay in hay'ad ama xafiis dowladeed oo Mareykanka ah lagu attach gareeyo qofkii programka marka qaybtaas kale waxaa laga doortaa 700 oo qof baa waxaa laga sii doortaa 100 ka mid ah oo qaybtaas loo reebaa nasiib wanaag anigu labada qaybood baa helay 6 weeks ka training waxaan ku qaatay University of Minnesota qaybti shaqada ama internship ka ahayna waxaan la qaatay hay'ad la dhaho Population Action International oo degan magaalada Washington DC oo
أي أنا شقيني بشاس مركا قفك كقيب قليا يعني وح سهلا ماها إن للصوح ولو تضوى بقول وقف أو قارد أفريكا أوردن كإيمانيز إن قفك مركا برنامج كنسيب كوسية كقيب قليا محالو وحشا إن برنامج كواترتن فرن إن قفك عصب وقرانا يا هذا وحاب فرن تصالي أهان سنة قدم بأوكال دادكي أبلاي قرين ها برنامج كاما كقيب قلي لها مركا بيش سيدادات سقالات با عصية دا الأقبالة qofku marka codsigiisu qoranayaa inuu barnaamijka ama rabitaankiisa uu rabo inuu kaga qayb galo wuxuu ka sheekeynayaa marka taariikh nololeedkiisa heerkiisa waxbarasho shaqooyinka uu qabtay isagoo ku sharxaya marka xirfadihiisa hoggaamineed ee uu leeyahay isagoo ku saleynaya markaas areada uu ka shaqeynayo qofku tartankaas kadib applicationada kadib waxaa imaneysa in dadkii la shortlist gareeyo markaas kadib qofkii shortlistiga ku soo baxaa waxaa laga qaadayaa interview waraysi la yeelanayo inta badana waxaa qaada safaaradda Mareykanka ee marka wadanka uu qofku matalayo in interview-ga markaas kadib bay go'aanka safaaraddu gaaraysaa waxa isla gaara safaaradda marka Mareykanka ee wadanka uu qofku joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka qofka application-kiisa iyo interview-gi laga qaaday baana lagu saleeyaa in barnaamijka la siiyo oo chance-ka uu helo iyo inaanu helin marka sidaad sheegtay adigu nasiib waxaad u yeelatay labada qaybood ee barnaamijkan waa inaad ka qayb qaadato muddada lixda week ama lixda maaragtay toddobaad ee tababarku socday ma idin soo dhamaadeen hadii ay idin soo dhamaadeen maxaad isleedahay waad ka faa'iiday barnaamijkan lixda week way ii dhamaatay waxaan ku qaatay jaamacadda Minnesota afartii week oo shaqada ahaydna waxaan ku soo qaatay hay'ad la dhaho PAI oo degan magaalada Washington DC marka labadii si qaybadba programka waa soo dhamaystay waxyaalo badan baan ka faa'iiday runtii marka ka timaaday wadan Soomaaliya oo wadamada soo koraya lagu tilmaamo iyo Mareykanka oo wadamada adduunka ugu horumarsan chance-ka ugu badan oo qofku u leeyahay waxay tahay inuu bal system-kan Mareykanka wax ka barto waxyaalaha ugu badan oo best practices kala dhaho oo qofku hadhowtidi wadankiisa uu ka yimo uu ku apply garayn karo aniga area-da marka aad ii xiisa gelinaysay waxay ahayd area-da caafimaadka maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu badan marka laga hadlayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka Mareykankuna uu yahay wadamada ugu yar markay timaado dhimashada hooyada iyo dhallaanka bal inaan waxaan ka barto waxyaalaha aan hadhow wadanka Soomaaliya lagu apply garayn karo oo dhibaatooyinka caafimaadka aan haysano aan kaga bixi karno kow systemka caafimaadka wadankan soo u shaqeeyo aan hadhowtidiina ka baran karno wax badan sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo aniga aan barnaamijkan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dad badan oo area-dan caafimaadka ka shaqeeya inaan connections la sameeyo ama xiriiro mentorship oo kale ay hadhowtida cid ku mentor gareyso oo hadhow markaad talo iyo u baahato iyo su'aal una qabto cid aad la xiriiri karto ah haysato oo haddii ahaan lahayd macallimiinta jaamacadaha haddii ahaan lahayd dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya connection de u jiri doono oo aan ku ekeyn kaliya waqtiga training-ka inaan aasaasano oo aan samaysano iyo sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo aan barnaamijka ka bartay waxay ahayd group-kayga aniga waxay ahaayeen 45 qof oo ka socda 15 wadan oo Afrika ah. Wadamo qaarkood aan dhigta ka maqlay laakiin aanan weligay arag cid ka socota inaan isdhaqan baranno, inaan isculture baranno, waxyaalaha ku kala duwanahay inaan baranno iyo sidoo kale inaga laftirkeena wadamadeena maxaa wadan hebel u shaqeeya oo wadan hebel uu ka baran karaa iyo sidii inaga laftirkeena wadamada Afrika aynu xiriir u yeelan lahayn haday ahaan lahayd inaynu maadaama Mareykanka oo kale uusan qofku markasta tegi karin laakiin wadan hebel qofku intuu tago tababar uu ku soo qaato oo wadankiisii ku apply garayn karo wadankii qofku isagoo xataa booqasho uu ku tegi karo laakiin uu saaxiibo iyo dad faamil camal ay u joogaan oo muusan markaas ku qaloonayn marka waxyaalo badan baan ka faa'iidnay runtii program marka barnaamijkan aad ka qayb gasheen ee Mandela Washington Fellowship waxaa sheegtay in tababar lagu bixiyo tababar marka la bixiyana waxaa loo baahan yahay goobtii iyo agabkii lagu fulin lahaa marka laga tago tababarka ma waxaa jira wax agab ah oo dadkii ka qaybgalay barnaamijkan la siinayo si wixii la baray ay ugu hawlgalaan ama ugu falgalaan training-ka six week institute based training-ka qofku markuu dhameysto wuxuu leeyahay alumni wax la dhaho baa jira oo programku leeyahay alumni-ga marka chance badan baa jira chance-yada waxaa ka mid ah qofka inuu soo apply garayn karo grantiya yaryar oo qofku project-iga markaas uu haysto oo uusan fan u haysan oo apply garayn karo hadduu ku guuleystana la siinayo lacag uu ku qabto markaas howlihii uu markaa u baahnaa uu ku qabsan karo
وحاجر سدو كلا ترينينا أونلاين أه وقفك حرفدي سأقر وقاعد كرو أو مركز تفوران وقفك وكفاء إذا سنكره وحكلو ترى سجرا كان سوى قفك وحرير راح دولة سمة ودن كمريكا كدتك هل كان إسكوفيل كهايين كوبا وانكران ودن كيسو كلا هذا وتابركي كعان كران إنه ودن كيسو كقبته أو كسي وده مرك أجاب قفك لجورة جنا وكشقينا ما شرط لكن فرصة بدن يا كونكشنس بدن برنامج كله هاي وقفك أسوأ جيد وكفى إذا سنية وح بدن كفى إذا سن كرا. مرك وحنا شغلنا لها إن كوي دي ما شيء حاجة دل كان مريكا دبعا وحات كده التي كنا بربارتي سوماليا ومدة صدنا سنة كبدن بربوري دجال إيو على دسوكي أي هريين وحاتي بد مرك كوجه الرئيسي مريكا دي أنا قلدنين. مرك إنكستوا أتكسو أدي هودو ونعكسن بل سوبر بردك نلاش سوماليا جرو وات كتيمت إيه نلاش هالكن أنتي إلهي هاتن أي إندها أجي عقلك أوكسيين بشر ما سند ولا إن أمريكا مريكا كدا يجوا رئيسة لكن نورت أمريكا هو مرهور أنتي ودن كندا كلا أنتي إن نلاهان إن نلاش وقربه مسهلنا لكن opportunities بدن با ودن كن كجيرة أو عنن كوهيسن ودن كي أكله قل قفكو هل كان سمين كرا وحبرشيد سوهر ودن كرا career development يو سمين كرا سومالي أكله قفكو إنو career development سمايو عقبادة بدن با اسكجيرة وحبرشيد أكله قفكي سي وطا إنو يعني هيركي هساري إنو ودن كي كبحو أما جامعة بنان كر هذه لكن أنت قفكو وحبر وحبو بران كرا وشقي سن كرا نفتي صهور مر بدن بقارسين كرا إن نلا الأهان ملذو حدا سامر عنك صوبين وودن وكليلي هاي إن مركا وحبذن هذا وكلوا لايد أنتي ولبا واشنطن دي سي أنت جوجي هذا وكلوا لايد وصومالي وإيجالا كلوا لايد إن لكن سيدا ذكلا نلا شو نلا سهلا ما عنده كرا وحدا عادي مرر كقار إن dhalinyaro barnaamijyadan iyo kuwa la mid ah dawliga lagu marti qaado oo dalkan Mareykanka ama qurbaha meel ay doonto waayma ahaatay yimaada isla mar ahaantaana doorbida inaysan dib ugu laaban meeshii ay ka yimaadeen oo ay meel kasto ay tahayba adigu ma qorsheynaysaa inaadan laaban in programkii baa ma hayd dib ugu laabanaya oo in maana soo meeshan gareen laakiin actually sanadka laba gabadh bisan programka ku guuleysanay Soomaaliya dan إن قبل كله يدو في سماء هلين بانش على هاي أو برنامج كم يفائدة سن أنا لكن وعيمي إن قشيع وحوي هاي أنا لابتو أو ودن كي كل لابتو إن سببته قف كو ودن كي صادون نلول كو هيستو أو نلول في عن كو هيستو إن إنه يدو فوكس كسارة أو سي وده با كلته لين ها سببته نلول في عن إيه واحد بدل ما ودن كا أو عن بس ده القشيع ودن كم أها نلول باتال شقاتال واحد بدل بوقف كو كقبسن كرا إن قفكو إنه ودن كي إنتو كسر تجا برنامج كي كفائدة استو أوصل لابن وحي عقبات كو كينسا إنه تشانس كي كحرو دت كده ليردي كده بيسا أو برنامج كي لجحرو عن بلا أقول عن عدة مكقيب كش صوب تعس ندي ودن بيد أن يرب بدن أو حاجة شتي عن دبو لابن مركي برنامج كسيد الشرد جو أها إنه قفكو ودن كي سكول لابت أو وحي أوبرت دت كو كفائدة تينا وحي كنت إن عقبات لسارة لأن يرب بدن وهم يجوا أها برنامج إني كفائدة استن marka dhalinyarada waxaan kula tarinayaa qofku marka madanka Soomaaliya magaciisa aad wadato oo halkan timaado actually wadankaaga ba represent gareeyneysa in hadii aad barnaamijka sayta uga faa'iideeso oo alaabtana image qurux badan baad hadhowtidii mustaqbal ahaan u bixineysa chance badan oo iyo fursado badan oo kale oo adiga gadaasha iman lahaana wadadaad u fureysa dhalinyaradii ka dambe inay ka faa'iideystaan laakiin marka naftaada kaliya ka fikirto oo xoogaa yar oo fursad ama mustaqbal yar oo ku muuqato aad raacdo waxaad sawirataa inta dhalinyaro ka dambeysa oo wadankii Soomaaliya ka iman lahayd oo programka ka faa'iideysan lahayd oo aa wadada ka xirtay ugu dambeyntii barnaamijkan yaa ka qayb gali kara qof marka qayb galay fursad ma u heli karaa mar kale inuu ka qayb galo maya programka qof kasta hal mar weeye inuu ka faa'iideysto halkaas marka aad ka faa'iideysto shahaadada lagu siiyo mar labaad ma soo apply gareen kartid oo already programka waad dhameysatay wixii loogu talagalay qof kasta oo dhalinyaro afrikaana uu soo apply gareen kara shuruudo un baa ku xiran shuruuduhu waxa waaye da ahaan qofku inuu 35 sano ka yar yahay luqadda ingiliiska inuu qofki yaqaan ku hadli karo wax ku qori karo fahmi karana shahaada heer jaamacadeed qofku inuu haysto
sidoo kale qofku inuu shaqeeyo oo khibrad shaqo u leeyahay tan ugu dambeysa oo way badan yihiin shuruuduhu laakiin waxaa kaloo ka mid ah markaas qofku inuu wadamada afrikaanka ah oo eligible-ka u ah programka inuu baasaboorka haysto dhalasho maraykankana uusan haysan deganaansho wadanka maraykankana uusan haysan aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada adiga mudan walaal aad u mahadsantaa chance-ka ay siiseen Ohio Somali TV-na waan u mahadcelinayaa aad u mahadsantiin daawadayaal intaasi aan kusoo gabaynaynaa barnaamijkeenni gaarka ah aanu ku wareysanaynay Sucuudi Xaamid Ciise oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed isla marahaantaana ku nool magaalada Garoowe ee dalka Soomaaliya Sucuudi dhawaan ayay soo gaartay Mareykanka intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna waxaad la socodsiinay anigoo Bashiir Taajira sidaasi nabadgelyo.